deeqdan dawooyinka oo ay soo dhiibtay dowladda Iran looguna talagalay in bulshada loogu qabto adeega caafimaad ayaa maanta la gudoonsiiyay maamulada isbitaalada Madiina Keesane Banaadir iyo isbitaalka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose iyadoona hay'adda bisha caas ee Iran xarunteeda ay ku leedahay magaalada Muqdisho ku gudoonsiisay dawooyinkani dawooyinkan oo isugu jira cirbado, kaniiniyal iyo filimbooyin ayaa mas'uuliyiinta wakiilada ka ah hay'adda bisha caas ee Iran waxay ku sheegeen in ay kaga qayb qaadanayso dawladda Iran sidii loo dabooli lahaa baahiyaha la xiriira adeega dhanka caafimaad ee isbitaalada maamulada lagu gudoonsiiyay mas'uuliyiinta ka socday isbitaalada Banaadir Madiina Keesane iyo kan Afgooye ayaa si wada jira u sheegay in dawooyinkani ay wax badan ka kaabi doonaan adeegada caafimaad ee isbitaaladaasi ee maanta halkan waxaan u nimidayna inaan gudoono deeq oo dawooyin iyo medical supply ee siin Dr. Qasim iyo teamkiisa represent bishaas Iran aad u soo dhaweeyay oo faraxsanahay runtii wax badan oo loo baahnaabay ay keeneen aad u faraxsanahay ka waran badawadan la siiyo inta isugu jirto iyo tayada iyo cadadeeda exactly dawadan la siiyo waxa isugu jirta antibiotics oo ku jira waxa ku jira vitamins ku jira qasada feroyinkan gochoyinkan feerleerado arurta loogu talagalay waxa ku jira solution ku jira waxaan dhihi karno xogaa waxba loo qaban kara wax badan naga caawin kareysa isbitaal runtii dawada maanta la siiyay aan ka gudoonay Iran bisha cas dawo aad u qiimo badan mana aha markii ugu horeysay ee Iranian Red Crescent ee nasiisa daawo waa markii saddexaad iyo markii afraad aan rajaynayaa inay daawo nasiiso daawada inay siiso daawo quality-geed aad u heer sareeyo runtiina bukaanada aan loogu siiyay bulshada Soomaaliyeed noo uga faa'iideyn doona sidaan hore uga faa'iideynayba isbitaalka keysanayna hay'adda bisha cas ee maamushana runtii waa isbitaal ku yaala daafaha magaalada Muqdisho dadkuna ay wada yaqaanaan loona qabta adeeg yani waafi ah adeegaas oo ah adeeg yani aad ay bulshada u soo dhaweysay waxaan u mahadcelinaynaa Iran Red Crescent oo noogu deeqday hadda bisha caas ee Iran oo noogu deeqday daawooyin isbitaal Banaadir ahaan waxayna siiyeen daawooyin aad u fiican oo muhiim ah oo maar dadka Soomaaliyeed oo maanta abaxsan karin daawooyinka ama aan iibsan karin oo u fiican daawooyinkaasna waxay isku jiraan qaybta carruurta, qaybta haweenka iyo qaybta dadka waaweyn intaba waxaan aad ugu mahadcelinaynaa dawladda Iran ama Iran Red Crescent oo maaragtay barnaamijkan oo daawo bixinta aan ayaan ugu mahadcelinaynaa dadka hay'adda dawada insiisay tankeeda imisa ayuu gaaray hay'adda hadda tankeeda aad dawada aad u badan tahay waan daawo fiican oo naanficaysa ilaa iyo hadda bilooyinkan soo socdo waana faraxsanahay tankeeda hadda wali xisaab fiican maan sameyn laakiin aad u badan yihiin waan ugu mahadcelinaynaa dawladda Iran Dr. Qasim oo ah madaxa caafimaadka ee hay'adda bisha caas ee Iran Soomaaliya ayaa sheegay in dawooyinkani ay Iran ugu talagashay inay ku caawiso bulshada Soomaaliyeed Iran Red Crescent wanted to transfer the good experience about the primary health care hay'adda bisha caas ee Iran waxay kala shaqeynaysaa dawladda Soomaaliya sidii ay uga gacansiin lahayd adeegyada caafimaadka bulshada iyo sidii mustaqbalka ay isku garab taagi lahayd Iran shacabka arimahani oo idil waxaanu kala wada xajoonay wasaaradda caafimaadka ee dawladda Soomaaliya inaannu ka qayb qaadano howlaha gargaarka ee dhanka caafimaadka oo loo sameynayo bulshada waxaana loogu talagalay daawooyinkani in lagu baxnaaniyo dadka bukaanada ahay Ministry of Health about this issue. Dawladda Iran waxa ay ka mid tahay dawladaha garab taagan shacabka Soomaaliyeed iyo dawladda federaalka Soomaaliya iyadoona hay'adaha gargaarka ay ka wadaan hawlo samafal ah guud ahaan gobolada dalkeena Soomaaliya. Cabdirashiid Noor Ibrahim, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.